xidno bad Soomaaliland xidii bilooda ugu dambeeyay dadka beeralayda ee ku dhaqan waxa aafeyay ay xaqasi oo ku habsaday isla markaana meesha ka saaray dalagyadii kala duwanaa ee ay beerayeen muddooyinka waxaana ilaa yahatan meesha ka baxday gacantii ay lahayd xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda beeraha muddo 6 bilood ah waxa caadi noqotay isla markaana la noolaanshiyeedu u joogtaa ay xaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa sii fidayay maxay ballan qaaday wasaaradda beeruhu wasiirka wasaaradaasi maxaa uu jeediyay sidee laga yeelay waa maxay naafada iyo riiqda ka soo gaadhay dadkii beeralayda ahaa maxaa uu nafaa ugu horreyn waxaynu eegi doonaa gobollada bariga gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag oo xaaladaha qaarkood ay isu beddeshay in ciidamada qaranka ee kala duwani ay u isticmaalaan ay xaasi hubka kiisa culus haddaba gobollada sida gaarka dhibaatadu ay uga taagan tahay waxaa ka mid ah gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo waliba Saaxil dadka halkaasi ku dhaqan gabi ahaan oo ay ka mid yihiin xildhibaano ciidanka qaranka dadka shacabka beeralayda isu duwayaal wasaaraddaasi ku saabsan ayaa waxa ay yiraahdeen waxa weey degmada Qoyta oo kormeer ku nimid anoo ah xubnaha guurtida oo maxayday xogal qasug noqonay laba siyaabood ayax iyo kor oo ka tagay korankor korankortii dilacday oo farabas ku haystay imika dhul daaqsimeedkii oo aad aanu soo aragnay oo dowladda ka hortag anigu waxaan ahay gudoomiyihii degmada Yuusuf Xuseen Cabdullaahi waxaan halkan ku soo dhaweynayaa golaha guurtida xubnaha ka socda golaha guurtida xubnaha ka socda halkan markan ka waramo degmada xaaladeeda waxa weyn horta imika laba shay way taagan yihiin waa weeye baal koronkorro la yiraahdo oo aad iyo aad dhulkii dhibaato ugu haysa oo waxa weeyaan xoolihii dhibaato ku haysa waxa weeyaan meeshii roobku helay waxa weeyaan maanta markay timaado bruto aan neef xoolad lagu sii deynin waxa weeyaan oo dhibaatada ugu weyn ay taatahay oo baashu aanay lahayn virus waxa weeyaan oo ay ku dhacayso biyihii oo ay ku dhacayso ay cunayso xoolaha iyo geedihii wixii Ilaahay u soo saaray waa weeyaan baashaas waxay aad iyo aad dhibaato ugu haysa waxa weeyaan taa waxa weeyaan laamiyadii bay dhulkii baabuurta markay marto iyo roobkiina helo waxa weeyaan baashi qarmoon bay ku keentay waxa weeyaan wadankii waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan xanuunayn laga qaadabay ayay halis u tahay aad boodayaashu mahadsan yihiin sida fiican ay warbixinta inoo siiyeen insha Allah sidii odayga magaalada soo jeediyay waxaan geyn doonaa golahi waxa wanaagsan ee la idin qabtay ee aad sheegaysaan waa idin la qabnaa insha Allah waa la sii wadi doonaa waxa idin ka dhimana laakiin safarkaygu safar kooban uu ahaa mid maalmo badan qaatan waan ku soo noqon doonaa diyaad boodayaashu mahadsan yihiin sida fiican ay warbixinta inoo siiyeen insha Allah sidii odayga magaalada soo jeediyay waxaan geyn doonaa golahi waxa wanaagsan ee la idin qabtay ee aad sheegaysaan waa idin la qabnaa insha Allah waa la sii wadi doonaa waxa idin ka dhimana laakiin safarkaygu safar kooban uu ahaa mid maalmo badan qaatan waan ku soo noqon doonaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka xanuunka ka dulqaado Ilaahay baa xanuunka keena Ilaahay umbaana qaada qof bini'aadmi xanuun ma keeno qof bini'aadmiina ma qaado ilaahay umbaana keenay ilaahay umbaana qaaday ilaahay waxaan uga baraynaa inuu ka dulqaado xanuunka gobolka oo dhan iyo wixii dhinaca kale gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale Gabiilay ayaa iyaguna ka hadlay riiqda ka soo gaadhay ay xaasi muddada 6 bilood ah Soomaaliland dhibaatada ku hayay iyo waliba kii iyaga ku habsaday waxaanay sheegeen anigu waxaan hay dadka danyarta u qoda kiigu nagu soo dhiibay baalka markaa reer Gabeel waxaan leeyahay ka kaca dhulka mar haday noqoto tayriya haday kalaba inaad si degdeg ah dadka looga gaaro waxa yar qoteenba uu ka laacayaa maanku inaga qabtay mooyaane ma jirto wax naga qaban karayo kala ma jirto maanta oo ay roob iyo darro fiican u tagin gobolka Gabeel ay xoog faraha badnaa oo soo wajahay gobolkani
إلا بس إلا يكمسورة إلا يو قبيلة هرينة ياسي مرغاسي رحمان وحن كبرينا إنو نغاقبتو رحمة دمين نوشو وسيركا وسارد بيرها سومالي لان أحمد مومن سيد أو داد كاسي كالدوان انتو دا بدني أي دليل يين إسلاماركانا آن إلا يهاتن قادن تلابو رسميا أو موقتا إنكستا أو بلنقاد أفكا إلا يهاتن آن وحبا كفلين marka laga reebo ballanqaad afka oo ilaa yahaatan aan waxba ka fulin waxa uu sheegay muddo laga joogo 20 cisho ka hor 27kii bishii 19aad ee sanadkani in ay xiriir la sameeyeen dawladda Itoobiya gaar ahaan dawlad deegaanka isla markaana diyaarado lagu la dagaalamayo ay u soo dirayaan wasiirka oo arintaasii ballanqaaday isla markaana dadweynaha Soomaaliland ugu baaqay inay u diyaar garoobaan هذا الكيسي أيا وحاو دعاي سيدان كلي وحان حجرد وضياراني إلا ساكا الوزيرك وزارة بيارها دولد ديغانك سومالي يتوبية أيان ساكا وضا حجردني رونتي وحان كواد هادلني يوغو ديارة دي هايان وروشان تيباي بلابين دي وحان كواد هادلني ديارة يتوبية يتوبية يسوكا لكران سوماليلان تبينا ميلا وجرودان إن بري وانت وقف فدان وصبتي وزير كساك نو وضع دارني حالي نو وضع دارني إم كان قرال إيميل عن ريان ستاب سرني إن ديالا داسيس أحدا إيا قلبت واي إيمان كران ودوين روبايان حدود أوردن إلا إنتي قاعد كران سو مال لان يوتيوب بيبا إن كورا تقالنا أيها وان مكيشين إيميل كنا وان ستاب سرني وزاد ماريها دورستا مظهر هذا السومال لنا ساق ورقت قرار كون سنة وصلوا قلاني وين أجن مدحينا وين نسوي سنتو وين نسيني يسكن والله شهر كرني مدحينا ما كان ديارس ويسوق عيان بالكان وين لا تكلم هنا أنت أود إذا هذا بقى بلنقاتك وسيرك وسارة داسي أي واحد نقضي هل بعض نقول سي يضو إلا يهاتن أي تاجنتهاي لبعض تدا أسامي أي حاسي كودهان حكومة سومالي لان أمي أركين إن أويهاي آفقران إسلامر كان كمي قلين وحديار قروة يمد دنبي طورا بلسي أي حا أي كودهان سومالي لان إمكا وحاو كيهاي حالد إسكا عادية تاسي أي أموقتو طلاباي كبتاي حكومة سومالي لان غارهان وسارد بيرها إدال كليهاي ومحمد علي حاشي تلفيشن كبدا عاس مغالا دهر جي مغالاها إرتبوتي waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo sigaar lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari ku raaxada oo ku geynaya halka ay diyaaradu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka shaashada kaaga muuqda Djibouti soo gaar